saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas oo beesha caalamka ay xaqiijisay in lagu qaban doono aagga laga ilaaliyo gegida diyaaradaha ee caalamiga ee aadan cadda ee Muqdisho. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in shirkaas uu bilaabani doono 22-ka Maarso oo ku beegan maalinta Birita. Waxaan ku boorinaynaa in ay si dhaqso leh u shiraan, ayna u muujiyaan hoggaamin iyaga oo ka ambaqaadaya soo jeedinta guddiga farsame ee Baydhabo 16-kii Febraayo ee sanadan aynu ku guda jirno, si loo hirgeliyo hannaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020 loogana gudbo doorashooyinka iyadoo aanu jirin dib u dhac, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala sameynayo saamilayda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka, iyo sharci dejiyayaasha muhiimka ah si loo dhageysto aragtidooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashadu uu helo taageero ballaaran. Nooma muuqato wax lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hannaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar iyadoo la raacayo jadwalka si dhaqso leh u hirgela si loo qabto doorashooyin nabdoon, loona wada dhan yahay xor iyo xalaal ah, laguna kalsoonaan karo. Saaxiibada beesha caalamku ma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid isbarbar socod ah ama dadaallo horseedaya kordhinta muddo-xileedyadii horey u jiray, ayaa lagu yiri qoraalka saaxiibada caalamku. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in ay sii wadayaan dadaallada ku aadan isku soo dhaweynta saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya. Qoraalkan waxaa soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Djibouti, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, AU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Gobleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Sudan, Sweden, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowga Britain, Dowladda Mareykanka, iyo Qaramada Midoobay. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho. Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna ku haysaa sidka fadhiga smart. Waa fadhi raaxa dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay tuun jilicsan iyo mid linen ah oo aad isku bedelan karto. Fadhiga Fiena nashqadiisa cajiibkii taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shaqsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo murad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.